munaasabad lagu maamuusay ee dib u heshiisiin laga sameeyay deegaanada Koonfur Galbeed iyo taageerayaasha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Faahfaahinta warkaasi Masal Xaraaga ayaa Baydhabo ka soo diray. Munaasabadda wajiga koowaad ee dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee dega gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Baydhabo oo si rasmi ah loogu soo afjaray iyagoona lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee 16-kan bishan lagu calaamasaaray Baydhabo Cabdicasiis Laftigareena. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ku mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee Muday. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya goobjoog ka ahaa munaasabadan. Sidoo kale waxaa meeshaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftigareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unamaye, qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, hooyooyinka dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo meeshaasi dhagaazoomay. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaqdeer Isaaq Yaquub iyo Marwo Muraayo Ibraahim Madeer oo iyadana ah guddoomiyaha haweenka gobolka Bay oo iyagana si wadajir ugu hadleen sidii loo saydeyn lahaa Mukhtaar Roo Mansuur oo loogu xiray magaalada Baydhabo. Islaam Ilaahay magantiisba ku dalayna dareema kortaan dhibaatadiisu la kulmaa dadkaan waa wakiil ku ah miy fadaano qaraankan siyaasadeed miy fadaano abnimumo miy fadaano in dhibaato far la leen awro unuuna dadaalana isinga dadaala insha allahu tacaala garab istaag badannanoo halaasaan haddii unayno odayaalka dhaqanka walaalii muday meel raay arlaan dubashiisinkii la gaaday in feski mai rai kuat mai rai usenge kuna mai wahir no feset lama isa dua lina lama lima sahab mai rai se na umna mai rai ni ketal gare umna kapa ni mas rai lai ini kan lama umna sidang kiko wadri kama ni ki lama le pejana na hati yang her kofer kalbe shiddi di umna hamar ne kodaya kisana itu kalya lakala ne nas kisana itu kalya lakala ne Hati amat dah dua ini, nama yang kelas naik rai falane si kekarane, dua jisun di. Wei falane sedang silakan naik, kedua ni barang nak kita lawan aku perkat ber. Ini muktar aku orang orang ini selesai. Esin balak kahben balak tak kesal si pada si dua si falane. Eh orang mana muktar aku ni hamil. Cabdicasiis Maxamed Laftigareen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ballan qaaday in dib loo siin deeyo horeydiisna la siiyo Abu Mansuur wuxuuna sheegay in wixii khilaaf ah ay dhaceen heer hoosaad loo sameyn doono waa sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftigareen. Tabelu untuk kedengi asal tidur itu waktu, walaupun lama lagi sejarah kamu diurut di mana saya usah su, isim lepada ini sah item. Bawa isim naik biasa nak ke biasa diurut di mana saya usah aku, bawa usah aku kamu sah ini naik diurut majelis, walaupun saya kau asal ini diurut bahaya, ni lahaya isim lelenna, wara wara mulenna. Ini lama sendiri, dibuji sendiri, menyemprot, menderet, versi kau baru, kila mulai, kisah dah lagi, langkah seorang konflik berbeza, menyusuruk, walaupun walaupun setiap sedona, konsul betul, wana hal itu, walaupun walaupun berarti tidak diina, siapa orang orang kadiu, walaupun dia langkah seorang ini, orang konflik berbeza tidak sama sahaja kalau hari itu, pertama menghadap ini lama sendiri. Garyakan abukaate Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo waa dir ku maray gudwalbo oo ku jiro Mukhtaar Roo Mansuur inuu soo bixin doono banaanka uu keeni doono wax walba oo tabasho la halin doono waa sida uu sheegay garyakan abukaate Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan idin leenahay waddankiina idin baahan waxaa laga yaabaa dad badan oo telefishinada ka daawada Koonfur Galbeed
waxaan u malaynayaa xafladahani markaa daawanaysaan runtii dadka saxaafiyiinta oo halkan taagan in badan waxay isku dayaan inay idin soo gudbiyaan muuqaal aad u qurux badan si idinku fursadaad ugu heshaan inaan waddanka dibadda ugu dib aad u soo noqotaan. Laakiin xaqiiqda jirta, haddii muuqaal ka hawkan ka duwan la idin soo gudbiyo, waxaad dareemi lahaydeen bulshada South West ama Koonfur Galbeed gacanta idinkaga baahan tahay waad dareemi lahaydeen. Waxaan rabnaa marka si loo helo siyaasad degan loo helo, waxaa muhiim ah taageero inaad ka geysataan. Taageerada keliya dhinac maadiga ma aha, macnawiyan waxaan u baahannahay inaad madaxweynaha hadda la doortay Koonfur Galbeed oo hadda aad u jeedaan marka la doortayba ku dhawaaqay in wejiga koowaad ee horu ka furmay dib u heshiisinta. Masla Saala Muhammed, Masla Raaye, TV-gii raadiyaha dowlad-goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.